xildhibaanka doortay 12 inay golaha bannadaan hadii ay bannadeen oo meeshii ay kusan ku sheegay 240 qof ay fadhiday gudoonka go'aan buu gaaray sida fiican su'aashaas waa inaa weydiisaa xildhibaanada bannadeen laakiin annagu mucaarad waa soo ahaan jirnay mucaaradka sidiisaba halka sharaf u leeyahay inuu makaroofka qabsado laakiin xaal macdirxaan oo mucaarad ahaan jirteen leedinmana fiiri jirin maya hadda maanta balaba fiirine mucaarad markaan ahaan jirtay waa ogtahay khudbadahaygi waa dhegaysan jirtay nimanka inay khudbadahayaan waa diideen makaroofkiiba siibteen marka hadda mucaaradnimo ma ahayn xoog bay ahayd annagu xoog kuma aanaan dayi jirin baasha khudbada ummadda soomaaliyeed ay dhegaysatan jeedin jirin haddaad khudbadahayda dhegaysan lahayn oo wax bannado maada ay maqli lahaa sidiisaba siyaasad buu ka shaqeeyaa waa inuu xamaasad iyo ciise leeyahay in lagala aragti dugnaada dhib ma leh sida runtii waxaan aad iyo aad uga xumaanay oo dee na taabatay in xildhibaano badani maanta qayb ka midu ay garan waayeen in baarlamaanka shaqadiisu ay tahay in la wada hadlo annaga baantay baarlamaanka si uu ajendaha uga doodo wuxuu u baahnaa in la doodo oo la iswareeyo xildhibaano wada shaqayn lahaa wax culays oo ku jiray ma jirin muddo 3 bil ka badan laga doodayo la waday alxamdulilaahi ilaahay maadiisba iska leh xildhibaanada saaxiibadeena waxaan leenahay hadle guud lagu sanadka dambe iyo waa fadhigan fadhigiisa ku xigaa tiina jeedin doontaa marka sidaas bay laakiin golaha waxaan arkaynay waxyaaba ka dhacay dagaal gacanqaadaha dhacay maxaa sababay xildhibaanada doortay 12 inay golaha bannadaan haddii ay bannadeen oo meeshii ay kusan ku sheegay 240 qof ay fadhiday gudoonka go'aan buu gaaray sida fiican su'aashaas waa inaa weydiisaa xildhibaanada bannadeen laakiin annagu mucaarad waa soo ahaan jirnay mucaaradka sidiisaba halka sharaf u leeyahay inuu makaroofka qabsado oo dadka uu matalayo iyo dadka soomaaliyeed uu qanciyo laakiin hadduu mucaaradku isku dayo muxaafidka xoogna awalba muxaafidkaa iska lah oo dee haddii talo ay xoog aado laakiin mucaaradku sidiisaba wa uu leeyahay waxaa ka jira inuu makaroofka intuu qabsado ra'yigiisa dhiibtay nimankii mucaaradka maanta waxaa laga waayay walaalayaal oo ra'yigiin dhiibtay laakiin xaal macdirxaan oo mucaarad ahaan jirteen leedinmana fiiri jirin maya hadda maanta balaba fiirine mucaarad markaan ahaan jirtay waa ogtahay khudbadahaygi waa dhegaysan jirtay nimanka inay khudbadahayaan waa diideen makaroofkiiba siibteen marka hadda mucaaradnimo ma ahayn xoog bay ahayd annagu xoog kuma aanaan dayi jirin baasha khudbada ummadda soomaaliyeed ay dhegaysatan jeedin jirin haddaad khudbadahayda dhegaysan lahayn oo wax bannado maada ay maqli lahaa dee nimanka in la dhegaystaa la rabay waa diideen ha marka niman ajenda ma wadanin dee sidiisana baarlamaanka waa inaa ogaato baarlamaanka waxaa la yidhahda waa dukaanka warka waxa kala shaqeeya waa war sida dukaanka caadiga markaa u tagto lacagta ay tahay waxa ka shaqeeya baarlamaanka waraa ka shaqeeya waxaana lagu dhameeyaa cod 240 xildhibaanaa fadhiday 10 xildhibaanay ahaayeen kaamiradaada ku laabo siraba ma u suurtagelaysa inaa nooga cod badiyaan waa maya hadda waa inay wixii qasan marka qaskiina waa iska dhammaaday oo hadda dhibna ma jiro hadda waxna laysuma haysto colaadana ayagaa waday sida runtii oo askarta weeraray askartu sideedaba amniga sugidiisa u joogtay makaroofanka inay ilaaliso ninkii gacanta la aaday kaamirada waa ujeedaa asaga hala sheego waa mahadsantiku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ibr 1 4 gees